aan ku bilaabee dhanka iyo mudug, taliyaha ciidamada dhulka ee milatariga Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay koonfurta gobolka mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo diray warkan. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen afar kale kadib markii miino dhulka lagu aasay ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo mariyay intu dhexaysa Wasili iyo Shabeello oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka mudug. Miinada la kacday gaarigaas iyo ay saarnaayeen ciidamada ayaa dad goob joogayaala waxay sheegeen inay halkaasi ay horay ugu aaseen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada duwanta ee halkaasi isticmaala. Afarta qof ee dhaawaca ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo xaaladooda caafimaada. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa ciidamada huwanta ee kala ah daraawiisht iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadeen howlgalo miina baaris oo ay ka sameynayaan deegaanadii dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jeneraal Biixi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiin, saraakiisha ciidamada daraawiisht iyo wasiirka wasaaradda amniga galmudugga Axmed Macalin Fiqi waxay kormeerro ay ku tageen deegaanadii dhowaan ciidamada huwanta ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyagoona la kulmiyay dadka deegaanka kuwaas oo ay ka codsanayeen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka isla markaana ay ku soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhibaatooyin kaga imaanaya ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa galmudugga ayaa hadda ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka mudug, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji raadio kulmiga Gaalkacyo. Guddiga doorashada gobollada waqooyi ayaa maanta doortay laba guddoon oo iska soo horjeeda iyo ra-iisul wasaare Roble oo taageeray doorashada garab ka mid ah. Sakariye Maxamed Salaad ayaa inoo soo koobayay qodobkan. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, gaar ahaan garabkii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo saddex xubnood oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xerada Afisoni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi ayaa waxaa ka maqnaa garabka uu hoggaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashadii maanta ka dhacday xerada Afisoni. Howlka ay ka dhacaysay doorashada ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona toddoba xubnood oo keliya ay guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen iska doorteen isla markaana aysan doorashada ka qayb ahayn garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa waxaa loo doortay Qadar Xariir Xuseen, iyadoona guddoomiye ku-xigeen loo doortay Najiib Xuseen Somaale, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Saad u jeedeenba toddoba xubnood oo ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somalilan ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somalilan Qadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kolay xil adag weeye, marka bal khayr iyo barako ayaan rajaynayaa. Waana idin salaamayaa dhammaan. Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu guddoomiyaha gobolka sheegay in loo baahan yahay in la isku tanaasulo, halka wasiirka uu isna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Doorashadan doorasho waqtigeedii kadib dhacday ayay noqotay isdabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayayay in muddo ahba muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaa weyday sidii cid kasta
oo hawshan u istaagto ay isugu dhabar jabisay. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay guulna ah maanta doorashadii inay noo dhacday si transparenti ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga ee doorashada qabsaday ee ka kooban 7 xubnood inaan si gaar ah ugu mahadceliyo inay doorashada qabsadeen oo ay hoggaan samaystaan kasukow jilib xirkii doorashada Soomaaliya ay u jilib xirayd ayay fureen. Marka waxaa noo fudud marka wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaas inay ugu filaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo isortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fariistaan si ay doorashada qaybta uga aadaan ay uga qabsadaan. Muhiimkana waxa uu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meesha anaa uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya in iskuwada ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaanteeda laga rabaa ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaystaan arrin haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin ma suuragelaysa inay dhacdo doorasho xalaal ah. Marka qof kasta oo Soomaali waxaa saaran mas-uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra-iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oo leenahay in aan gudanno. Guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaar ah uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhira lagula xisaabtamaa oo ay Soomaalina ku baran doonta oo lagu ogaan doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan. Doorasho xalaal ah oo dadka ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsanto ayaga ay ku xirantaa inay qabsanto, Soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u wargeliyaan Soomaalida inteeda kale laga rabaa. Doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa iyadoo maalin koor uu guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada xubnaha gobollada waqooyi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhaweeyey guddoonka ay maanta ay doorteen garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Isla wararka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo maanta doortay 2 guddoon ayaynu ku gudu jirnaaye garabka kale ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa soo magacaabay guddi, waxaana markaas ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. 4 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, kuwaas oo uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, ayaa guddoomiye u doortay Suleymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka Cabdixaashi Cabdullaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ah, ayaa la hadlay warbaahinta waxa uuna sheegay sidan: haddaan ahay guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliland, maanta mar labaad loo doortay inay hagaan doorashada kuraasta Soomaaliland ee labada aqal ee gobollada waqooyi, waxaanu caddaynaynaa runtii in tanaasul badan kadib aan arki weynay marxalad lagu hago oo tanaasul ah. Sidaad wada ogtihiin, 3 bishan guddida iyadoo laba garab kale ah waxaanu la kulannay ra-iisul wasaaraha qaranka
oo aan aadan ugu ammaanayno inuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo isku soo dhoweyn samaynayo. Maalintaas markii aan wada joognay wuxuu caddeeyey in muddo 4 cisha oo ka bilaabmaysay 3-dii bisha ilaa sabtida oo maanta ah 7-da bisha la siiyo guddida, iyagoo ay isdhexgalaan warna ay ula yimaadaan saxa qaab dhismeedkooda, isaguna uu ansixin doono wax kasta oo ula yimaadaan haddii intaa la dhaafana uu go'aan qaadan doono. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, saan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashadan ku geli karno laba amuuradow: in sidii lagu heshiiyey 19-kii Juun ay ku heshiiyeen Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Ra'iisul Wasaaraha oo uu ballantii markhaatiga lahayd in la isku doorto 8-dii qof ee deegaan doorashada Soomaaliland ka yimid, 3-da federaalka laga soo magacaabayna ay ahaadaan dad garsoorayaal ah oo hawsha hagaya sidii lagu heshiiyey, isla markaana uu qorayo heshiiskii Fisiyoona qodobkiisa 6aad farqadiisa ah in 8-da deegaan doorasho isdooranayaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aanu geli karnaa markaanu taa ka tanaasulo haddii heshiis wadareed wadajir ah oo laysku afgartay ay lagu tegayo goobaha isku tanaasulka iyo doorashada. Kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mid ah garabka Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Markaanina